cisbitaalka waa ku fiican taho, durba kaalmee taa lagu dhufano, durba ilaaha kaa soo aroorno. Laakiin guriga markii ku qabsata leed saas ugu dhari qod ka gaari waayso. We have to take care of the patient during the pregnancy and let him have a good antenatal care where you can actually identify the high-risk patient and monitor it closely during the pregnancy and during the labor and after the labor. Qatarada iska badneed markaas waa isbitaal ku fiican oo kuloofilo ma haysanin oo mulsi dhagaxmeed aad u liidataan ahayn. Qofku ilaahay uu kusoo sakeyntaas iyo waxaas hadda qalabka isku kumbad ee dhagacdaana soo sii xudun xirkayna kuma bacyaasha lagu dhalinayo saabuuntayna waxaana isku xirinoo dhan meesha sanduuqa isku xirnaano la sii.